أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي مدح بينها الدولت قبلات كجوبة لانا يا حالي حرونتا مدح تويدا مرتقا دوغوسم ييح اللي باندا اللبادا غالي بارلبان كا إلاقاسو دور تايكس مايو مدح بينها يا شاقي إن دوان لقبان دونو كراستا كادمان جوبة لان إسلاماركانا أي سنكهرب دونين دورشوينك قودة دالكا مدحوينها أولاد دردار ميح اللي باندي كولان كلاقا تاي اياه كودير آدي مهيمة دايلي ده هاي إن أي قاتان دوركا دي بوديسكا دالكا يسما تبحين تيزاه بارلمان وهياد شرع الدجينتا وهياد ووص الرئيسة الستوشن كالدولة النمو سادح مكاكوا بيه وافولين يا شرع الدجين يا قرصور waxaan u maleynayaa saddexdii shantii sano aan hadduu soo dhaafnay hay'adii laba hay'adood shaqadooda hal hay'ad ba qaadatay hal hay'ad yaa waxa qaadatay laba hay'adood shaqadoodii garsoorna ma shaqeynaynin wax qabada badan buu la kulmay baarlamaankuna waxaan oran karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqeynayay sa baarlamaanku waa hay'adda mataleysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaarkiisa iyo dhararkiisaba baarlamaanku waa hay'addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay baarlamaanku waa marjici loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso macala safi shadiid waxaan galay sanado aan saasi daba wareegay waxaan galay sanado institutionnadii iyo systemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen oo wixii la soo falkinayay maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo waxaan galay sanado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganayay kaambeynka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay Mukhtar Cabdi Aadan Aerial TV Muqdisho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed